xaflad si aada loo soo abaabulay laguna soo dhaweynayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Caalin ayaa waxa ay ka dhacday bartamaha magaalada Columbus ee Ohio. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ah wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee maamul goboleedka Galmudug Mr. Xasan Maxamed Siciid. Sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirka madaxtooyada iyo xiriirka federaalka ee maamulka Galmudug Faadumaa Cabdi Weheliye. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa xafladaasi caawa loogu talagalay. Ugu dambeyntii ayaa waxaa mikrofoonka lagu soo wareejiyey madaxweynaha Galmudug State mudane Maxamed Axmed Caalin. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay nabadda taala Galmudug, waxa uu ka sheekeeyey taariikhdii Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay in mar walbaba loo baahan yahay dadka dariskaaga in nabad lagula dhaqmo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhinaca waxbarashada oo uu sheegay in Galmudug ay taalo aqoon aad iyo aada u fiican, isagoo ka codsaday diyaasbaraha reer Galmudug ee degan magaalada Columbus in aqoontooda dib ay ugu soo celiyaan Galmudug State. Madaxweynaha ayaa tacsi waxa u diray dadkii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dhallinyaradii 4 bisha lagu gubay magaalo madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, taasuu madaxweynuhu sheegay inaana marnaba loo dulqaadan doonin. Galmudug marka muddada ay aasaasan tahay muddo yaray ahayd sii markii laga fiiriyo, haddana aniga muddada aan joogana oo aan xilka hayo intay jirtay hadda waan joogay ilaa aasaaskeeda, laakiin hadda xilka inta aan hayay iyadana waqti kaloo kooban weeye. Waxaan ku dadaalnay waxbaa dhacayaan horta adduunka, shaki kuma jiro. Waa lagu abuur adduunka markuu labadii ugu horreysay ayaa isdilay, intuu ka dhamaanayana waa isdilaya. Marka ilaahay hanaga yarayaanla hortaane, laakiin waxuun waa dhacayaan meel ka dhacaanba. Waa tahay Galmudug waxaan doonayna waxay ahayd in Soomaali oo dhan badankeedii ayaa horta ku midaysan, markay ku midaysan yihiinna waa inay ayagu midoobaan, markay midoobaanna ay raadiyaan Soomaali weyn. Galmudug waa guri Soomaaliyeed waaye. Qof walbaa soo geli kara, qof walbaa ku noolaan kara, qof walbaana wax nala qaybsan karaya. Deriska Galmudug dadna waa Galmudug iyo deris ay leedahay. Deriska xaqbu uu leeyahay weliba magaalada Gaalkacyo dadka joogaani waa isla dhasheen, waa isdhaleen, wax aysan isku ahayn horta ma jirto. Laakiin arrin yar oo siyaasadeed oo dad yar wataan oo qalafsan ayaa isku diraysa mooye, dadku saacaday doonaan isdhexmaran walaal lagu yiyo. Ruurtii maantii dhaweyd jaamacadaha dhiganaysay ee la rabay fursadii ay heleen dibadda loogu qaadi lahay kuwii laayay, marnaba taariikhda ma saamaxayso. Adduun aakhirana ma ku fakarayaan. ka soo jeeda gobolka Galmudug State ayaa si aad ah madaxweynaha u soo gudbiyay Zakariya Aden, Universal TV, North America.